بنا بحي سمي شقالي مرغم الكاها يدسما يبلي هيو قدن بيه كعبان اي شقالة مقاولة تاني بها وكلاو ريغي شقوين كي اي كشقين ترين ودهان بمقالة بربرا ايا مانتا مركلا سعافة دو شاقين اي لماني سكنوك فيهين كنمي ديسين هي شقاقة دي شالي لغو داواعي شنك ميدا اتاني بكي كشقين اي دسما او الا حتى لغو طبيب اي رختر كمقالة بربرا قار كميدا فرسما يقان كان ابتقيستينا loo xidhiidhay umur taasi qaar ka mid ah dadka saaka barnaamijka sameeyay oo saxaafadda u sheegay in mashaqadii lagu dhaawacay jaanibka maalintii shalay ahayd ay dhamaan ba ka sameeyeen qof iyo laban aanay geysan falka isla markaana ugu baaqay maamulka gobolka saaxib in la soo daayo waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaan isugu nimid hadii aan lahay shaqaale weynihii gobolka saaxil qabiil aan lahayn dhammaan cidda wada degan gobolka saaxib taas oo aanu ka midaysanahay mashaqadii shalay ta dhacday gobolka saaxil ka dhacday inaan qof geysan inaan laba geysan inaan saddex geysan in aanu geysanay dhammaantayo madaxweyne berigii dhibi wool la bixinayay dhibi wool dekedda lagu wareejinayay koone ka koone dalka Soomaaliland miyi iyo magaalo waxa la lahaa berbera waa la wadareeyey waa run berbera waa la wadareeyey laakiin nin baa laga sheegay allahay raxmiyo xasan shaqas baa luur roodan jiray ayaa berigii isku darkii qoladiisanka waa weynad aragtay ayuu buraa ku dhaxarkay waa shuu ees qiyaasay warse waa xilal miyay ku jirtay isku darka imika waxaanu leenahay مدانا مدحوين وضل خاشي هي بربرا هند يا يا باكستان لم يكن ترى يا بغلاديش بسم الله الرحمن الرحيم horta arinka hore yaan mar kor qaaday ha iyo arinka hore ee shalay dhacay mashaqada ka dhacay degmada berbera shalayto horta shaqaalaha reer Soomaaliland sax iyo ee xirfadlayaasha iyo kuwa degmada berbera iyo kuwa gobolka saaxil horta way ka midaysan yihiin gobol keliya maaha degmo keliyana maaha waa shaqaalaha farsamayaqaanka Soomaaliland oo dhan baa taa ka midaysan isugu nimi waxa weeyaan shalay horta hadii ilaahay kuruuyay in yaro mashaqa ayaa haddaanu nahay qaybta dhismaha horta arrintan waanu ka simannahay hadii ilaahay kuruuyay arrintan waanu sii kordhinaynaa waxa weeyaan arrintan mar warqad baan barasaa ku geeyay mar baan u geynay saddex baan u geynay afar baan u geynay wax allaale wax arrintaa uu ka qabanayaa ma jirto marka waxa keentay in arrintaa la sameeyo waxa weeyaan waanu dhiiranay hadii la ego arrimo badan kale waan soo wadnaa arrintan ayaa ku soo hagaagaysa xilli maalintii shalayayd guddoomiyaha gobolka saaxib injineer axmed cismaan xasan uu saxaafadda u sheegay inay dhageysanayaan cid kasta oo cabasho u soo gudbisa isla markaana amniga iyo qarannimada ilaalinteedu qof kasta xil ka saaran yahay marasaabka uu ka hadlay umurtaasna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa waxaa laynagu aaminayaa oo cid kastaaba inoogu aaminaysa inoogu imanaysay waa sida aynu maxaanku idhaahday dadka ula dhaqanno ayaa laynagu aaminayaa oo cid kasto ina maal gashanaysa oo dalkeena imanaysa waxay eegaysaa sida ay nabadgelyo u heli karaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu inoo ballan qaaday oo inoo ilaamiyay in shaqooyinka ay dadkeenu qaban karaan ay dadkeenu qabtaan innaguna inagoo taafulineyna waynu ogol lahay shaqaalaheennu waxaynu qaban karay inay qabtaan cabashadooda mararka qaarkood jirana aanu tixgelino laakiin kuwa ujeedooyinka kale ku hoos jiraan ee rabshada wata ee dhibaatada geysanaya waxaan ku idhaahdaa cidneer laga yeeli maayo qofka cabasha cabanaya wuxuu jirta meel la maro iyo dariiq la raaca buu leeyahay dariiqiisa inuu raaca ayaa qofka la doonayaa hadduu idhaa sharciga gacanteyda aan ku fishanayaa oo qof isagii marti u ah oo dalku fiisa siiyey oo sifo sharciya ku jooga oo laga yaabo aqoonta uu wataa inaan qof garanayaaba aanu inagu jirin isagoo aan la hubsarin aqoonta wataa inaanu garanayaa in kale in maxaanku idhaahday in la dhibaateeyo oo maxaanku idhaahday caalamka maalgashayaal kale iyo dadyo kale oo ina danin iyo ina eegaya inay arkaan maxaan ku dhahdaa ma qurux badna Cismaan Cali Horyaal TV Berbera.